صدن يلح كيلومتر وكمي دار اسمها ودادا اسكو حرطة دقموين كبورتين لاي حرفة ايامان طلافة صحاي قايد كاكديب ديب ديحتر لغو سمعي ودادا سي وحانا ماان تكبانيق السلغان وقعان تكوها يد اسمها ودادا سي وحو ماان تسير اسمي اوفة صحاي ودادا سي وعبر كدو لنية هاي صدن يلح كيلومتر وحانا قبچوغا مامول كدقما دا حرفة نوضو نوغل بچوغ ودوميا اروكا وين كدقما دا حرفة قار كمي دا قايد لاي استمالا ودادا قروي قالكايو قدوميا urka weenka degmada xarfo nabadoono qaar kamid ah qurbajoogta degmada xarfo ayaa dhankooda soo dhaweeyay fuulitaanka 36 km oo kamid ah wadadaasi waxaan soo dhaweeyna oo ku faraxsanahay oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay jidka wax badan naga xayiraa oo maanta nala furay oo soo gaaray degmada xarfo geeskeeda inta u dhimanahay hadda shaqadeed socoto waxaan waa mahadcelinayna Ilaahay baa mahad leh dawladdi ka soo shaqaysay kambaniga dhisay inta kharashkeeda bixisay waxa kulan mahad u celinaya kambaniga iyo odayaashii iyo maamulka guud ee ka soo shaqeeyay shilka farxad leh ama si quruxda badan ee maanta ka muuqda maanta meesha aanu joogno anigu magaca ku hadlaya deeqar qurba joogta waxaan u sheegayaa in wax weyn laga qabtay meeshaasi hawshuna ayna dhamaan hadda magaalada gudeeda loo socdo xarfo ilaa 4 km la dhisayo qurba joogahayn anigana waa la arkayaa waa la yaqaanaa ilaa North America sidaa darteed waxaan leeyahay war wakiil baan idinka ahay wax fiican baa wadanka socda wadanka wax ku soo dirsada ku hadlayaan gabdhaha midug afkooda aniga ku hadlaya gobolka midug degmadan waxa weeye waa degmada laga soo doono gobolka midug bay koo ka tahay ilaa shirkada dhisaysa aad baan ugu mahadcelinaynaa waan u duceynaynaa in badan baan u duceynaynaa taasi waa iga mid baan kala ku codsanaynaa oo codsanaynaa midna waa iga duco iyo mahadcelinna waa iga codsi waxaan kala codsanaynaa in loo dhameystiro ilaa gobolka degmada Gaalkacyo in loo dhameystiro wadadaas oo loo gaarsiiyo baan waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay kambanigaas wax badan iska bedelayaa waa dareemaysaa Gaalkacyo iyo meesha iyo meesha iyo Buurtinle waxaan u kala socon jiray ilaa 4 saacadood hadda waxaan soconaa dilaa in maadu markaa ku banaato ilaa saacad iyo bar 2 saac maal marka la isku daro Buurtinle iyo Gaalkacyo dhamaan intii hawshan ka martay ka dhameystay haddii maamulka tahay haddii tahay shirkadii khayrka baaqabay iyo haddii tahay maxaan ku raadaa construction ka leeyahay oo istilqaan intaba waxa leenahay Allah idin barakeeyo kambanigaana waa u duceynayna waa u mahadcelinayna ma sha Allah waxaan leenahay si wada hawshina maxaan ku raadaa wali waxba dhiman marka Ilaahay baa aad baa mahadcelinay aad Buurtinle iyo xarfo laba saac ku dhawaad baan ku jirjir haddana sodon daqiiqo waa ka yartaa sama filaya dhinaca kale gudoomiyaha kambaniga Salaqaan Gurad Maxamed Xasan iyo kuxogankiisa Nabadan Khaliif oo Cali ayaa sheegay inay fasaxeen 36 km oo kamid ah dhismaha wadadaasi waxayna ka deegeen in la isticmaalo wadada inteeda kale maadaama shaqo ay ka socoto maanta laga bilaabo 36 km oo Buurtinle iyo xarfo u dhaxaysa biyeyn intaa inay iska daayaan inta la dhameystirayo anuna ku rajaynaynaa inay dhameystirto haddii Allaah la soo ka dhacdi ama bisha tan hadda aan ku jiro saddexda maanta ya gudaheeda ay ku soo dhamaato oo ay wada mari doonaan haddii Allaah uu dalay ogolaado waxaan markaa ummada u sheegaynaa inay inta furanna ka faa'iideystaan isagana waxaan rajaynaynaa in iyadana la ilaaliyo nidaamkeeda intaas wixii ka dhiman faahfaahinteeda iyo dhameystirkeeda waxaan uga baxayaa gudoomiyaha shirkadda Isxilqaan gaalabada magaalo xarfo iyo u dhaxaysa iyo meesha ee Buurtinle 4 km oo shaqadu ka socoto maana inteeda kale gaadiidka hadii laga xiri jiray hadii lagu ganaax jiray hadii lagu qaban jiray waa fasaxan yahay waxaan ka codsanaynaa inta kale oo markii laga bilaabo Buurtinle laga baxo jidka degmadu dhisatay magaalada geeskeeda shaah la gaaro dhifarshinka aan ka leexno kharashku kala wadadii hore aan ku darnay ilaa iyo goolada shaqada ka socotay inay amaan siiyaan magaalada xarfo 4 km oo ahna waxaan rabnaa degmada ka codsanaynaa mas-uuliyiinta ka codsanaynaa dawladda ka codsanaynaa shacabka oo shacabka iyo gaadiidleyda ka codsanaynaa in wadada qof walba uu istaago wadooyinka shaqada magaalada gudaheeda way dhib badan yihiin kambaniga dib bay ku tahay waqtigii wadadan lagu soo dhisay 10 km waqti ka badan iyo kharash ka badan baa gala sababta uu galayaana waxa weeye waa traffic.
ugu dhamaantii gudoomiye ku xogeenka degmada xarfo aanu ku simaha gudoomiyaha degmada xarfo daar cali dhimbiil ayaa sheegay inay ka maamul ahaan ay ku faraxsan yihiin dhismaha wadadaasi isagoona dhinaca kale uga mahadceliyey kabaniga islaqaan iyo dowladda puntland kaalinta ay ka qaateen dhismaha wadadaasi wuxuuna shacabweynaha degmada xarfo kula dardaarmay inay la shaqeeyaan kabaniga islaqaan maadaama laami uu soo gaaray degmada xarfo waxaan soo dhaweynaynaa bogaadinaynaa siina wadi doonaa haddii aan laydmo horumarka iyo ballanqaadyadii ay dowladdu ballanqaaday oo hore qaybaheeda socda hadda inteeda badnaa ay socoto inna ay qabsoontay maasha allah baan leeyahay mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa kambaniga isxilqaan oo si wadaniyad leh uga shaqeeyey dalka iyo constructionka ay wadaan dhismayaasha wadada ay dhisayaan si mas-uuliyad leh wadaniyad leh xaqiiqdii aan maantayto kambani kale oo ajnabi ahe una dulqaateen intaas kana soo shaqeeyeen dalkeennu aad og tihiin oo dal burburay ah haddana dib u dhis ku jira inaan cid kale maantayto dhismaha intaa leeg iyo shaqada intaa leeg ka soo qabateen ilaa iyo kambani u dhashay dalka una dhaartay mooyaane waa uga mahadcelinayaa wadaniyadda iyo shaqada xoog galo ay ka hayaan Mawlid Maxamed Kooshin warbaahinta SBC degmada Buurtinle Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed